وحسنددي ugu dambeeyay Soomaaliland ku soo bedanaya arin cajiib ah oo ka duwan kuwii hore uga jiray jiray caasimadda Hargeysa iyo guud ahaan gobolada Jamhuuriyadda Soomaaliland halkan waa madal bilan oo boqoran waxana ku qalin jabinaya dufcada kala duwan oo jaamacadaha kamid ah sida daawadayaalu aragtaan waxa qof walba gaarigiisa uu ku soo sawiray sawirkiisa fuqa hore ee baabuurkana waxa ka muuqda daawadayaal sida u jeedaan qof walba sawirkiisi iyo waliba magaciisi iyo waliba jaamacadda uu ka qalin jabinayo fakalkiis daawadayaal sida u jeedan waa arin maalmihii ugu dambeeyay ama sanadadii ugu dambeeyay ku soo badanaya guud ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanay tani noqonaysaa in jaamacaduhu si daba joog ah u sameeyaan arrinkan hadaba madaxweynaha qaranka Soomaaliland oo arrinkaasi soo jiidatay waa kan markii aan soo baxay oo aan halkan dhex soo marayno ayaa waxaan ku wada qoray ila socotay warkaalay magaalada maanta mooda aroosba waye gabadha cadcada lagu xirnaayay kan casiga waxaan la aqaanay aroosyada markaas ayuu ma jaamacad baa qali jabin soo jaamacadaha sida aroosyada loo shaqeeyay